su'aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, sidee u aragtaa dagaaladan hadda ka bilowda xamar oo ma laga yaabaa in ay isku bedelaan qabiil dagaal? Waa mudan aadan, waxaan u arkaa inaan marxalad cusub aan galnay hadda. Marka hore waxaa loo dagaalami jiray warlord, qabiil, danaysi, xukun dagaalan, maantata waxay tahay si ka gedisan. Taasoo ah waxaa rag moogtahay al-shabaab lagu tilmaamo iyo ummaddii Soomaaliyeed bacajuujiyey, waxayna ku sheegayaan qof kasta inuu yahay gaal, iyagoon ay muslimnimada ay gacanta ku hayaan. Atiga waxaan u arkaa arrintaa inay qalad tahay. War Ilaahay ha laga yaabo oo ninka ummadda Soomaaliyeed dooratay halkiisa loo daayo. Ninka Islaam isku sheegaya dadka ha waaniyo oo miskiidada ha wax qur-aanka ha baro, diinta ka dhaadhiciyo, qori uma baarin maanta. 20 years waan ka daalnay. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay nabad ku wada noolaadaan. Qoriga dhulka ha la dhigo, nabadda ha la raadiyo. Wassalaamu calaykum.